السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتنا فيسبوك آد أيان إدين سلام يا وسهيب محمد بدقس أو مانتا إن وحن ربنا إن أن إذن لو ذاك نو أما أن كشاكينو إن جودنينكا وليبا مانتا إن وحا مرتي برنامجك إنو وقو أهم مريان شاق ويادو أول أوليسا إن أرما هاوينكا كان سو جيدو قبل كوقوي بري إي كينيا مركو حان ربنا مريان إنان كوريسانا أرما ها جودنينكا سيدا قبلها أسامي وح بدان أي أرما ها سي كسو شاقيسي إن مريان سيدا على سعوتانا إن تضباتك أي نصور دافنا يقبدا إيا أغيريو دا إيا قلو قوذي مركا أي ديك بحين إن قيبك مدقاه إن سوماليا مريان إن كسو دوو برنامجكا إي توسكا إي فيسبوك إن بي بي سي سومالي ama santay walaal aad baan u dhawahay in maryane kulli in waa kugu maqaalo in ma taqana gabdhay u dhinteen in gudniinka waliba gabdha da' yar 10 sano 12 sano ee jiro bal ka waran bal aragta aragtidaada arintaasi walaal haddii kulli arinta waxay horta xaqiijin haysa oo ay tusaale u tahay in gudniinku u yahay arin halis ah oo dibadda weyn dadka u geysto oo waliba maxay ahayd ay keenay in gabdhii u nafbaxaan maxay qofka binaadanka duur dhig baxo waa arinta ugu fudud inay maxay ay qofka nafti ku waayo hadii hadda shil baabuur gasho waxa ugu badan ee loo dhinto waa dhig baxa marka ximnahan gabdhaha marka la jarayna meesha halbowla ku yaala oo aad dhig u wado marka dhig bax ayaa marka u hore loo dhinta inkastoo hadhow dambe noloshooda dambe wax kale far badan oo weli loo danin karo oo loo salin karo gudninka ay u dhiman karaan laakiin gud gabdhahaas markii la guday kolley ama infection haba ahaato dhiig bax waxaan bay u dhinteen gudniinkan inuu halis yahay taasaa tusaale noo ah waan ka xunnahay kulli wasaqiira laakiin aad baan uga xunnahay maryanay kulli adigu hadda koog kugu ma aha gobolka waqooyi bari kenya ayaad kasoo shaqaysay wax badanna arrintan waa la socoto hooyooyin badan iyo aabooyin badanba waa la kulantay maxay tahay marka hore wax dhimasho sababayo oo caruurta gabdhihii yaryaraa ay u dhimanayaan in ay ku dhaqaaqaan hooyooyinka arrintan horta walaashay waa arrin caada ah waa arrin maxayeeday adkaatay caada adkaata waaye marka waa run dadka horta inteena badan muslimiin baa nahay gabdhaha hadda waxaa la dhihi taariikhdooda gaarsay waqtigoodii bay ahayd laakiin yacni arrintan waa arrin halis nafta bini-aadanka halis gelinaysa weli haddaan nahay bulsho soomaaliyeed ama bulshooyinka faraha badan ee kala duwan ee gudniinka sameeya ila anaga keliya ma aha gudniin waxa sameeya afrika waxaa waaye weli lama aqbalin inuu yacni halisaas u yahay runtiina waana wax adkaade waxaana taa ay ku tusi waxyaalaha sababaha kale u ah ee saldhigga u ah gudniinka in weli la wado sababta loo wado ee loo jecel yahay ee gabdhaha loo gudayo maxay tahay midda ugu weyn ani adi aan ognahay inay dadka iska gadhaadhiciyeen inuu gabdhaha xafido marka qofkii haddii tan way ku xafidmi hadhow markay xafimato gabar idab mudan noqoto waa gabar maxayda markaa dambe la guursan doono adabal cunug shan jir ah iyo cunug toban jir ah ayaa rabtaa 20 sano soo socoto wixii ku dhici lahaa sidaadoo qadarka gacanta ku hayso in aad maxay aheyd isku daydo in aad soo koobto marka arrintan halista waxa weli loo daba haasto saldhigga runtii waxaan u waayay inay dadka walwal ka qabaan gabdhaha haddaan la gudin gabadhu way waalan baa lagu leeyahay laakiin ma dhacday marka gabdho waa la guday mataqana gabdho badan oo weliba soomaaliyeed marka ma dhacdaa edabtaas ay waalidiinta ay rabaan ama gabadha ha ku xafidsanaato ay leeyihiin ma suuro gashaa walaashi horta boqolkii waan dhihi karnaa 90 iyo weliba wax gabdhihiina way xafidan yihiin laakiin ma aha inay gudniin xafida waxaa xafida gabdheen waa gabdho muslimiin ah waa gabdho xeer soomaali oo wanaagsan oo toosan wataan waa gabdho wixii ku xun iyo wixii ku san in la kala bara ah laakiin ma aha in maxay aheyd ay gudniinka dadka xafiday hadduu xafidayo erega dhillo sharmuuto nalagama heleen erega wacalna lagama dhexeleen waxay noqon lahayd eray luuqad dad kale leeyahay inaan soo qaadanno ilaa wax annagana laga dhexeli lahaa ma aheen marka maadaama ay nagu dhex jiraan dad xoogaa leenka ka yar leexde waxay ku tusi boqolkiiba boqol inuu ku xafidayni laakiin waxaa ku xafiday u yahay ilaahay ka cabsi waxaa ku xafiday u yahay adoo sharaftaada iyo edabtaada dhooranayso gabdhihii intaasay u baahan yihiin maskaxda in la buuxiyo sharaftaada ma aha edabtaada ma aha maamuuskaaga ma aha sida nidaamkaaga ma aha islaamnimadaada ma aha intaasay gabdhaha u baahan yihiin ma ogi in jirkooda la jarjara sifo lagu xafido ma aha gacan wax qaad barataa la yidhi haddii la gooyana gumadkeeda dhaqdhaqaaqa marka gabdhaha waxaa ka aakib oo ma qofka bini-aadanka waxaa ka aakibay tallaabooyinka uu qaadaya maskaxda waaye
هدي كل يحبين لجرا يوم ماذا حال لجرا ملا مريني إن مركة إن مركة آت فيرسو إن وحاتري قبلها إن حفت كودا كوما سلايسن أوكلي أو جبنينكا وحيا بكل بدن يجرا مركة واحد مودة مركة أرين تاسيا تهاي إن أسمي ووالد كسوماها مركة خويدي محل جدبون خويدي ولا شيء وحال جدبون إن أي أرين تنتي فهنتو أنا قد يبقى أنا قد يجار قبل إذا إن كإلى لين ده هذا لكن رنتي قف كبناء دن ك اللي جسوا بربري اللي وقف حكم يسون وقف كل حجره يعني كم بد كجرت معناها كلية إذا أي معنى أنت يوم فهن سنت هاي محل دي جري حفدنان يا أذاب تنا سلدي جوا ما فهمت قبل يا إجا جورسنا بقول ليه أنا قاعد ما أنت دان هيدت كده وقوي بري وحاطو الصالة أو رنت جرتا إن الرجال هذه هيان حبت أو قبلها سواحيل حبت سو جورسنا هيان waxa ugu badan ee u soo guursanay arinta sariirta iyo maac bilaad ninkii naagta ka dhaxeysa ay tahay marka gabadha adiga jarjaraysa ninka aad rabto bari guursaday waay nimanku waba kuwa halba mid soo hal duq la ugu baxayeen kolba mid ka kala mid kale wax u sii fahansiinay wax bay fahmeen waay ana gabdheen u jarjarayna ko gabar shan jir ah adiga 20 sano soo socoto ma ilaahay baa tahay maada qadirkeeda maxayda gacanta ku haysa qoftan choices badan bay leedahay adoo kale ma aha in aad gabadhaada ku xasuuqdo ku dhufaanto محايل وحن روا إلا جورسده وأرن محايل هذا لا يابلا مركا فهنكي بمشي كما كان والدك ولي ما فهمينها وين كم فهمين خوين كلنا شقكم لها أرنتنا رجعنا ويكولي هذا ولا شقوا ولا يوم بس هو وذي مريني يعني. إن مركا قار بدن واحد دعوة إن قبل مركا لجذو كله وقبل أي دي بحذو اللي بعد تب بدن أي كل دعوة إن أضيق جروب ويرى هذا أنا كم بكور قبل والله إلا ما تشنين مركا السجع عوي إن ما تقنا إن محوك هي ماشي هدوس بقوجين قبل ديسا وأمد مسؤولية الرؤية أن هدو قبل يسوقين لكن أنت بدن رجع ولا شيء جا إنك استو أستجع قفت وكانينين مركل لجودي وجب جو كأهن لكن العقد يا بحية قفت المحيط العقد للسينة يا بحنا استجع بحنا أنت بدن أنا أبوين كعم كلها هسيد جت سنين وقع أنت العقد جذع لك بحنين ويدي وقبل هذا أجا وحلق سمينا ما فهمت وان أرجعنا تصالة رنتي نمن أنت واستعين دهن قبل دهن لما جوديو وان أرجعنا هو يين أنت جودين دهن kala wax ka qaad waan gudee oo lagu fure aniga waan garan tusaaladaas laakiin way yaryihiin tirada aad bay u yaryihiin inta badan ragga xilba maba iska saaraanba arrintan waxaad mooda habar baa ku shaqalay hooyaa ku shaqaladaa mas-uul guriga ka ah gabadhan adaa dhashay lacagtan adaa bixin haysa sidee mas-uuliyad dirra intaas gaarto gabar waxa jir dhibki u geysan doona nolosheeda iyo caafimaadkeeda iyo ayatinkeeda dambe aadan soo ogaanaynin aabaha daatay marka aabooyinka xoog weyn culays weyn baa ayagaba saaran ما موين قارن ما أرجعنا يجوا ربين وأبها محيط وش جرون كل تهاجني هاي وليه هاي وإلا إلا قبلها جدا لكن كواسنا وحلاير كون أبوين كأن ربين جدنين كان وإنير أنت أقرب ذا نقول شذا ولا سكو أقولها يا أبي هو يدري سكو أقولها ها إن سؤال شيء أصلا طبعا إن فيصل محمد بكال وإسق قد كسيت وصي وشيله أو إن الدعوانا يا أبي دبج جوا وح أولي هاي إن وح أن ويدينا مريم جدني كيا كمسؤول هو يدا ميا مس أبها مركز سؤال طبعا إيه وقت وجد جواب تي أدا يا تما سنتين لما أنت فيسبوك نقل الصعطة وإن سرد وين هنا ما أنت موضوع أقصد أبسم جدني كأي إنه كحد لنا إن مريم شق أيانا مرتي إنه هو أو هيك سو جدا قبل كوقي بري أرمها وين كأي أو لا ليس أرمها أنا أدا يا ولا صعطة سدد أكتهين دوان قبل يري يرو أرمها إن وجريو ذي فلكاسي أي أجرة إن مريم أي كسكو هو يدي يا أبا يا قيس قبل واحد إنه جو ورنتها إن بلشاد اللي فتر كده بلشاد رنت أي جو لو محي هذا مسؤولية بدن بسارن بلشاد إن كم سوق العلماء ودين ببلشاد كجرتها أنا قدان سو مالنا هاي أنت بدن محنسكو ما اسكو إن دترنا ودين كسرني واي بسكو إن دترنا واحد دين أو كسر يستني هلا مجرتو مركب مسؤولية بسارن قفك محي هذا نعلش علماء ودين كمان شجوا قفك كلام مسؤول كهذا كم سقاد أنا جودا كان عن جونا كينيا وممنوع إني قبلها لجودو شيف باجرة تولا والبوح قف شيف لده هجرة يعني ما يعني دولة سي أسعت إلا تولد وهو سيجاري شيف كاسا مسؤول كأه إن أو جاهدو وحي كدعاء تولديس أو أوري أو إلى هذا مركب قفك مسؤولية هايو أما برلمان هذا أما وزير هذا أما محي هذا عافي ماذا كشقي أما على السكول هذا أيها أنا محي هذا سلا سكلة وحي ليهن قيب إيه كقاعدن كران وقيب ويني كقاعدن كران لكن دولة دا هي والدك هي أدم وين هذا دمبو قف بين آدم وما أنت كلية كرجبناها لجوزيو كمل هي أنا جاكم كمل هي وح مسؤول يدا رنت ما جرتو واو حاجة جرتي مال ويست بكود لو كينيا كترسن قلاص دريسي دقيه إسكا جرجرين adduunku fiirsan way dhagaha la jaray runtii xibnahan gabdhaha laga jaray maxaa loo fiirsanayaa
maxa loogu ag ciyaarhaya dab la kula hayaad mudda oo lagu agor wareeganhaya arrinta aan si dhabla usha loogu dhex dhufanhaynin marka waaye because xibnaha lama qiimeynayo miya because gabarey ku taalla miya because wax macna lamaha miya waa xibnihii taranka waa xibin ilaahay uu shaqo u yeele waayo waxaa la jaraaya meesha maqti lagu hayo marka waxaa waaye aad ba arrintan sida la rabay oo xoog ee maxayaday nin walba mas-uuliyaddiisa aada isagaga musaaray mahadsanid maryanay dhegeystayaal aada u tira badan iyo daawadayaal aan iraahde ayaa dhanka facebook nagala socda waxaa ka mid ah yunis cabdi macalin waxa uu leeyahay hala joojiyo gudniinka aan sharciga waafaqsanayn dhegeysta kale oo la yidhaahdo maxamed aadan waxa uu leeyahay hooyooyinka soomaaliyeed fadlan gabdhihiina ka daayo dhibaatada ay jirkeeda iyo jarjaritaanka ayuu leeyahay xataa qeyb ayay ka yihiin dhibaatada ilaahay nimco cabdiraxmaan muumina waxa ay leedahay ilaahay ka baqa ilaahay ha ka qabto dhibaatadan gabdhaheenna waalidkana waxaan rajaynayaa in ay fahmaan marka waxyaaba badanay dadka isweydiinayaan maryanay waxa ay tahay dhegeystayaasha kale iyo daawadayaasha kale dabcan waan akrin doonaa fariimihiina balse sidoo kale maryan ayaynu su-aalo kale weydiinaynaa maryanay dad badan waxay isweydiinayaan hooyadii dhibaatadan way soo martay weliba waxaa dhici karta kan hadda gudniinka ah ku ka daran oo hore hadda waa taqaanaa baadiyahee in mataqaanaa ka daran ay soo martay laakiin dad badan waxay isweydiinayaan maxay haddana u samaynaysaa iyadoo og dhibka ay soo martay haddii ay noqoto waad aragto dhanka caafimaadka dhaqaatiirta waxa ay sheegaan in dhibaatooyin badan gabadha ay la kulanto hadday noqon lahayd dhalmada hadday noqon lahayd waxyaabo badan aad u badan marka maxaa ku qasbaya hooyada waxaa la yidhaahdaa way naxariis badan tahay wayna ogsoonnahay hooyana waa nahay oo waa naxariis badan nahay laakiin haddana maxaa mataqaanaa ku qasbaayo macanta waxaan kuugu macnayn karaa taas horta qof markii ay qof hooyada gabadheeda qabanayso oo intay ugu yarto islaanta gudayso goynayso horta gabadhaada xanuunji ma laha dhib u keenna ma laha shan jir waxa ku gaarane markay dhasho iyadoo 20 iyo wax jirta ay dhalayso qof isku xiraya oo dhahaya alleelahay gudniinkii baa usal ah horta meesha ma jirto taasaa ka maqan laakiin waxaa jirta gabar oo kenyatigan kale ah ayaan iskula jirna ololahan markaas waxay jirta aniga midda aan fahmi la ay hooyo sida intay gabadheeda u qabato gabadheeda u guri yacni hooyada niyadeedii wadnaheedii aaw aawayxa naxariisteedii ah oo waan fahansiin waay war waxaan dadkan waxay u haysata waxay u malaynaysa in wax wanaagsan u sameynhayso siday u dhici karta aniga iyadoo isla joogna casirkii bay gabadha shaqaaladeed telefoon u dirtay hay gabadha seeta qandha miya haysaa markaasaa yir maxaa maxaa daara cunugtaada dhagahan u duray tir maxaad dhagaha ugu dirtaa yir gabadha way yartahay waa cunug 8 bilood maxaa dhagaha ugu dirta waan qurxin rabaa ay waxtahaye bisaan ku yiri inkastoo dhibka kasoo gaarayo xanuunka la marayo dhibaatada oo dhow dambe ruuxa qabanaysa ay isku mid ahayn hooyadanba waxay u manaysa in gabadheeda xafidayso farjiga u qurxinayso bikrada u xafidayso hadhow dambe yacni waa sida shahaado ay ku siisa certificate guur hadday ta gabadheeda way gudan tahay oo ay daboolan tahay oo ma og tahay bikrada soomaalida way fahansantahay in wax ilaahay ku qalqay ta gabadha laakiin waxaa lagu leeyahay guri albaabkiisa furan yahay dee dahabka ku dhex jira yaa waa la xadi karaa tuug baa xadi karaa soo ma soo qoftan waxay u malaynaysa inay gabadheeda xafidayso laakiin gabdhihii xafidaan aad xafidahayna ma laha waa dhufaan waa xasuuq waa dhiig islaam oo la gelihayo waa gabadhii xibnaha jirkeeda ka mid a oo la jarjaraya oo weliba quraanjo la siinayo soomaali baa nahaye cidiyaha markaa iska gurto timaha markaa feeratay kaa go-aan waan duugnaa laakiin xibintan marka la jaro waxaa loo dhafaa quraanjada maren waad mahadsan tahay daawadayaal tiro badan ayaa qadka ku jira oo si toosa inoo daawanaya waxaa ka mid ah cabdiweli faarax maxamed oo jooga nairobi waxa uu leeyahay gudniinka waa waajib diin ahaan qofkii la dagaalama waa qalad balse waxa qaldan waa qaabka fircooniga ah waana la dagaalamaynaa haye maren diin kuma salaysna gudniinka arrinta oo gudniinta oo xibin la jarjarayo oo dhiig islaan lagu gelayane in aan dhex taagnaano waa sunna iyo waa mubaax iyo waa kan waa arrin horta qalad nagu ah waajib horta lama dhihi karo qof weligiis yiri waa waajib ma laha mideeda kale waxaa lasoo daliishada waa xadiid hadday wadaado qaar intay xadiiskii soo daliiliyeen dhaheen kaasaa sunnaha u salaynaya kuwa qaarna intay baxda iyagana sameeyeen oo ijtihaad sameeyeen bay maxay ahayd ay tuseen inuu xadiiska isaga ku saabsaneen maxaa la dhihi jiray gudniin aniga hooyaan ahay gabar baan leeyahay gabadheed haddaan la gudayn weli muslimad ma aha miya waa muslimad marka gudniinka diinkuma salaysna waxba yaanaan indhaha stirina caadisa saarin kulle wiilkaasi cabdiweli faarax waxaa ka aragti duwan fatxiya cabdalla oo iyadana qadka si toosa ugu jirta waxay leedahay waa gabar walle gabar aan dhalay ma gudo maxaan ka faa'iidayaa dhibkeeda firdows maxamedna waxay leedahay sharci maaha
een dhageystayaal oo yiraahdo maxamed ismaa ibraahim waxa uu leeyahay dhamaan BBC waan salaamaya waynu ka qadnay een waxa uu leeyahay muqdisho ayaan jooga aad baan ugu xumahay in ay gudniinka fircooniga awali een waxa uu leeyahay ku dhaqmaan ayuu dhageystahaasina leeyahay marka dhageystayaal aad iyo aad u tiro badan ayaa halkan ku jira iyo waxa marka waxaan idinka codsanayaa fadlan wixii su'aal aad qabtaan een halkan noogu soo gudbiya maryan wayna la joogtaa insha Allah wayna idinkaga een jawaabi doontaa een dhageysta kale oo yiraahdo Daahir Ismaan waxa uu leeyahay gabadha waa sunni in laga dhigaa waayo fircooni wax jira maahan diinteennu een ma ogola mid la yaab kale ragga ku hayni waa sunni iyo waa kan maayaga la guda maayaga og waxa la guda runtii ragga diidna anaga hadaan nahay dumar gudniin dhignay ay waxaan een waxaan rabaa een maryanay een waxaa sheegtay waxaad een carabka ku dhufatay arin ahayd een ragga hadda jooga waxay rabaanba gabdhaha aan la gudin laakiin marka aad fiiriso ragga Soomaalida ee kullay ma ogi aniga shakhsi ahaan laakiin waxa dhacda Soomaa mar mar qaar xitaa gabdhii hadii aan la gudin in ay noqoto in ragga qaar ay guurkiiba meeshaas ku soo gabagabeeyaan ee dhahaan ha baxaan waxa weeyaan markaad hooyo tahay oo ogtahay gabadhaada in la gudin waa run bulsho Soomaaliyeed baan nahay bulsho lagu soo barbaariyay rag iyo dumarbo qofta inay gudnaato isaan ahaato ninka markuu gabadha habeenka hor u tago waa inuu rafaado jilbaha ka maruubo dhibkan maro baa lagu soo barbaariyay lagu anqariyay marka hadday gabadhaada gudneyna u sheegta waaye kowga u hore miiska saarta gabadheeda ma gudna hadii hadhow lagu ceebeyn doono meeshaasaan isku badbaadino laakiin in la raadiyo oon aniga waxaan ogahay qoysas qaaroon gudin gabdhahooda secondary intay bogaa in la sugi lahay oo maxayda la doono dugsiga sare intay dugsiga haa secondary laakiin maryanay een mararka qaar laftirkeeda dumarka laftirkooda waxaa jirta Soomaa inay isku dhaxayaan maxaa ragga hadda la gaaraa gabdhihii laftirkooda xitaa marka waa aragtay gabar een ay ma taqaanaa iscaayaan ama ay isdagaalaan hadalka ugu horeeyo la isleeyahay waxaa dhici karta inuu kan soo boodo oo ah een ma taqaanaa adiga maba marka horeba laguma gudin camal oo maxaa ahayd camal marka gabadhii laftirkeeda xitaa haddee hooyada aysan rabin xitaa mararka qaar soo ma dhici karta gabadhii laftirkeeda markay aragto waxaa soo kaleena istaraada aniga la igu macaynayo iskuulada iyo dugsiyada dhexdooda een waxaan doorbidayaa in la igudo ilaa dhaqankii waxaan maadaama dhaqan waxaan u yahay oo soo jireen uu yahay welina uu meel walbana ku jiro ma aha waalidka keligiis bulshada wuxuu ku jiraa meel walba ku jiraa caruurta xitaa gabdhaha waa ka dhaadhacsantahay ma aad baad u saxantahay aad baa u saxantahay laakiin mas-uuliyadda ay saarantahay aniga hadda maanta gabadheeda 8 jirka ah oo aan diiday inaan gudo waa anay mas-uuliyad anay isaarantahay inaan had iyo jeer fahansiiyo mar alla markaad meeshaas gaarto gabdha idinkoo maalin wax halka inaad ka sheekaysatiin arintaas ogaaw anaga maxay aheday kuma jirna arintaas ma gudbo waa inay fahanto aniga maxay aheday sucaada runta hadaan kuu sheego anoo weyn suhayba sorry anoo weyn oo jaamacad ku jiro ayaan gabdha aan soomaali ahayn isku dhex darsanay saddex gabdhood keliyaan soomaali ka ahayn laakiin markii oo caadada bisha nagu dhacda anaga dadka xanuunsan ah anaga wixii class kafa ah anaga waxaan yacni maadada inaga baaqata ah gabadh baa marka waxay weydiisa wax jir maxaa idinka idinku dhaco arrinta maxaysaa idinka ku dhibtaa maxaa laygu barbaariyay aniga waxaan ku soo koray oon fahansanaa in gabdha muslimiinta kulli ay isgudaan laakiin annaga haddaan soomaalinahay qeyb xunoo xeerkeenna aan samayno laakiin uu jiro mid wanaagsan oo fudud oo muslimiinta kulli sameeyaan gabadhi maxaan ku yiri sidii liidiin gudana looma gudin way naxde dad aan ilaahay aqoonsanayn oo islaam ahayn baa isgudaay maxay jira dad muslim oo isgudaa jirta anna waa naxay dad muslim oo isgudin baa jirtaa bisinka salaadaada ansaxba ma aha qof weyn baan ahaa 19 jir baan ahaa marka waa run gabadhaada haddii aad ka reebtid maxay ahayd ay gudninka waa in aad haddana mas-uul iska saarta wax fahansiiskeeda waa sida in mas-uulka la iskaga saaruun gabadha waxaa lagu caan waad gaabanta waxaa lagu caan waad buuranta waxaa lagu caan waad madowda waxaa lagu mas-uul baa kaasan hooyo haddaatina qoftan inay niyad jabin aad had iyo jeer ee kalsoonideeda u dhisto inaad ku barbaaris marka waa mas-uuliyad maxayna la saaran waad mahadsantahay maryanay een dhageystayaal iyo daahwadayaal aad u tiro badan dhageystayaal unbaan ku hayaayo sababto ee raadiyahiyaan aad madaxayga uga sii dhawaaqay daawadayaal aad u tiro badan baa dhanka facebooka ku jira waxaa ka mid ah maxamed aadam waxa uu leeyahay dumarka ku nool miyiga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa bal ka waran magaalo ma joognaa macaasimad ba tahay nairobi ba la dhahaa gudniin halkan uu ka socdaa arrinta aan loo maleeyo had iyo jeer inuu miyiga jiro
indhaha haday hadda hay'ad dhahdo wax baan qaban miyiga la fiiriya, dawladda day dhahdo wax baan qaban miyiga ay ku jeedsadaan, ilaa dadka miyiga ka imaada nin walba xeerkiisi oo xarkagsan oo u daboolan buu la imaada magaaladan nin walba. Marka caasimada habeeba maxay ahday ka shidan tahay? Marka meel walbay ka jirtaa ayaa leedahay, ilaa Mareykan, ilaa meel walba, ilaa Ingiriis waa kuwan rafaadsane, ilaa hadda maxayda qaanuun dhis iyo xakamee iyo gabar iskuul tagta maxayda ilaali iyo gabar holiday aada fiiri ku jiraan maxaa keenay meel walbay ka dhacaysa. dhegeystayaasha iyo daawadayaasha halkan ku jira waxaa ka mid ah Xaaji Yuusuf Waraabe Bashiir Yuusuf, waxaa leeyahay waxaan joogaa Garoowe, aad baan uga xumahay dhibaatada haysata gabdhaha Soomaaliyeed ee kasoo gaartay gudniinka aan sharciga waafaqsanayn. Kayf Cabdille waxa ay leedahay hooyooyinka Allah soo hanuuniyo, Jaamacna waxa uu leeyahay intay sharaftooda ilaashanayeen gabdhihii ma fahansana dhegeystaan siduu usoo qoray, dabcan waa ka xumahay. Faisal waa uu soo noqday isagana waxa uu leeyahay su-aasha kale oo aan weydiinaya waxa ay tahay haddii uu weydiin lahaa maxaa sababay haddii gabdhaha lagula kaco gudniinkaas geerida miyaa gabadha ka gabadhiga ma fahansani isagana. Waxaan aada u jeclaan lahaa asxaabteenna Facebook inaad si fiican aada usoo dhigdhigtaan qoraalkiina si aan u fahmo, adinkana idinkugu fududaado su-aasha aada weydiisaan si wanaagsan looga jawaabo. Waxaan kusoo noqonayaa Maryanay, arintan gudniinka looma kala harin, aada ayaa looga hadlaa, haddii ay noqon lahayd hay-ada waaweyn, haddii ay noqon lahayd kuwa yaryar ah. Marka waxaan la yaabanahay waxa ay tahay, dabcan dad badanna ay la yaabayn because waa maqalnaa mar walbaba, halkay wax iska qaban laada salaada xagga iska qaban laada waxaa waayey. Hadda si aan ugu macneeyo runtii, waxaa la fahmay hadda dambe baxdiga faraha badan, horta waa run oo gabidhac fara badan baa soo jirtay annaga hadda waddankan 80-kii buu ku dhawaaqay, maxaa la dhihi jiray 82-dii ayuu ku dhawaaqay mooy in gudni la joojiyo, ilaa 1912-kiina especially markii la dhaho churchka, yacni kaniisadaha aad bay maxayda olola oga wadeen, inkasto anaga dhulkeena ay imaanin laakiin Kenyadan kale, ilaa maogtahay waddankan 40 qabiil baa degan, 5 qabiil kaliya maxayada uma lahaynbo taariikh gudniin, 30 wamaa hiriga kale way isgudaan. Marka waxaa anaga iska leena maaha arinta, todoba 28 waddan waa Afrika kaliya. Marka waxaa waayey arinta horta gabidhac fara badan way iska jirtay, ilaa arinta sida la rabo in dadkan maxayda loo dabagalo, waxaan waa wax soo jireen ah, waa arin maxay ahayday soo yacni xeer adkaade, intaad 3 bilood bulsho u tagto ama 6 bilood ama sanad inaad sugtaa jawaab iyo majiib, yacni dadka inay ka talansuulaan ha sugin ma aha, ilaa maantaan weli la dirirahayna oo la dagaalahayna, maxaa yeele diyaarba loomaba ahaba, dadka maba ka dhaadhicin karsidba maba fahantay. Aniga anoo u shaqeynaya hay-ad oo wajeer magaalada la dhaho ka shaqeynaya, lakiin reer Gaaris baan ahay, yaa waxaan arkay liigu cidda dhexdeeda, yacni baag yar baag weyn maxay ka hadlaysaa xibintaa yar oo macnaha lahayn baad maxayda meel walba kaga soo hadlaysaa laleeyahay. Marka waxaa waayey gurigaaga dhexdiisa ugu daranbo maba fahansiin kartid, laakiin runtii ololaheeda uu fara badan yahay, meel waana laga gaari hayaa, laakiin waxaa waaye tilaabadiisa waxay tahay tartiib sidii diidiin waxaad leedahay isbedel waa uu imaanayaa halshaqsi, waa wax shaqsi, qof walba shaqsiyan inuu daayo ay tahay baladiga ka wara maanta, daa dhahda shaqsi walbaan rabaa inaan gaaro muddayna qaadanaysa. Marka arrinta waxaa muddada keena waa taas, laakiin ololaha in la wado oo sida la rabana bulsho walbana waxbaa wax fahansiya. aniga hadda Maryan ah maalintan bilaabay inaan gudniin kasoo horjeedsado waa markaan fahdla muslin oo dhan inuu isgudin aga oo muslin aan ahaan kara mana liiguday, come on ka tag meesha kaga dhaqaaq moogte, waa maalintan fahmay inay arrintan wax diinoy salkuleeda aysan jirin. Marka bulsho walbo nidaam la rabo in wax loo fahansiyaa jirtaa, sidaad u dhexgalaysa Masaai Soomaali ma dhexgali kartid, sidaad Kisii u dhexgali waa qabiilada yacni waddanka nala degan, markaan kuu sheego Soomaali wax ma fahansiin kartid, nidaamkii baa in badan dadka ka xumaan jiray
لكن هذا اللي فهم هذا اللي فهم وقت بتاعناي واحد في ربنا بقى لسمي ولا فهمي فورميلا ده نصير حساب 1 بلس 1 إكوس تو 2 عمل هل إيه هل كده فورميلا كسر السوشيال نوم بالدا رنتل ووحر أتكاده حر كأتكاده سد اللوجا هرتجا ما كمرينا مل الجوجا هذا وحاتري إن هو يوينك يا أب كل قد ك مسؤول وأكيد قويسكي مل الجوجا مرك حلق الرجل لفت الكوضة إيه الحياه أنا جم ما بررنا بجبرك جدني لا استاجو أو أي لهن سمة قانا والدك بل هو يدي أكله أي أنت أسمعش أو قصارته مسلم بنا هاي هذا الدرج بدن والأركيس لهاين واحد دين كسلايسن واحد دين تكب حسن ما وقت هاي أي قاعد يقول دكانه كله سنة واي وأنا ويلل يير ولي مركز سيف فيريو رنتي وحالك الدين تسلانك الحلال وبين والحرام وبين الحلال نواز ويعد هاي حرام ويعد واحد لحظة نكجره ومحاوي أمور معركتي شكي إيو مرن إيو كجرو رنتي جربنا آدن أو دب جيسنا أو حسوقة أو دفانة أو دباتوين فربضان كنسل لغا مقلين كرا مرن مرن كاس حديث كوال عيف إيو محي هذي حديث كسا أفهن تماء ها إيو إرقا الختان رقبو قسياي هاوين ما قسياي إيو إنو سوق لماها مركا وحالو بهاي هاي إنو نيوال بو إستاغو قدنين كدبو لي هاي gudninka kam hay haday dibaatooyin fara badan buu u geystaa gabdhaha marka iyada ah hadda waan aragnaa tusaale isla marka iyada waxaad u dhiman kartaa dhigbax waxaad u dhiman kartaa infection waxaad u dhiman kartaa tetanus ka ugu dhici kara isla waqtiga iyada ah haddow dambana noloshaada waqtiga guurka haday noqoto caadada waqtigeeda haday noqoto waqtiga dhalista illa hatta waxa jirta suucaado ma arti dad intu dhagta durto hilib inta ka soo baxo keloid baa la dhahaa dad gabdhaha qaar markii la gooyo keloid kaysa ka soo baxaa حبين تاس أو قرصون أو مقعد حتى الربنين لشيء وأذى حتى أدربين ناد أركت أتفيرسه كبرن أو كيلد كصوب حبرك يا ذو جين دكتور كيا ذو جين يا ذو بديد راتسن مركب دي بعاتوين فرب بدن بقولنك ليه نيم والبينو أنتو استعجل ده قولنك أنكجو جينا قبل هنا حفظان ما ربناها كود مسكح ده كشب كمبيوتر كان مسكح ده وحيحن يا وحيسن كارتوس دين تهذا بر شرف تهذا بر نظامك وده ذي مري لحد بر قدنين قبلها ما حفظه قبلها نوح حفظه حيرك الدين تواي حيرك الدين تانو أتكينو ها حيرك الدين تان أتكينو دبك أنك داينو لا دب أنك ده حوالناي دب أنك داينو ما هالسنة إن مريني إن داودا قر يا فريم كسو قد بيت أنك إن بي بي سي سومالي فيسبوك لقي استلي راه دعو إن ودني وحولي هاي waxaan joogaysan bahaa wuxuu leeyahay waxaan waydiin lahaa sidee lagu baabiin karaa gudniinka fircooniga waxaan filayaa maryan inay taasi ka jawaabtay een dhageysi kale oo la yiraahdo een yahya mahdi wuu ka duwan yahay dadka kale waxa uu yiraahaa laga qabto xasuuqa umada een dhageysi kale yiraahdo een axmed oo jooga nairobi waxa uu gudniinka waa waajib wiil iyo gabar balse waxa qaldan waa gudniinka fircooniga علي دقيست لي هذا على أمريكا وحول لي وسود وين يا برنامج كان لكن قبلية أيجا أو قل إن لجوده إن بقول كي باللحدا محل السماينة قبر شنجر شنجر ما يجوك كلا حلو شما بقب رنتي ما وح ما يحلون كرتاح وح ما يديدي كرتاح وح ما أنا وواجل يجوده ديار بانوها لكن ميان أجا يا لح قبضه شم بيجو ريس أنا جو خل خلا يا أنا أحسن ما ولي لكن كجر محير صفك أنو تاجنا ما aha ma la dhig karo shanjir wax bay diyaar u tahay wax bay rabtaa sida anaga dadka isku guda gabdhaha ayagoo waween iyo markay baaluqaan hadaanahay waxba la dhigi lahaa shanjir shanjir maxay xulashay leedahay anaga wax u xulnaay anaga xasuuq u garanay marka ma aha tan diinta nafir markan ku leeyahay bulsho walba dhan loo wajahaa jirta soomaalida dhanka diinta in laga soo galo way oo la fahansiyo waxa arintan maxaa ka diin ah maxaa ka diin ahayn laakiin maryanay hadda marka olola la sameynayo gudniinka waxa lagu casuumaa wadaado la rabo in ay ka hadlaan marka een marka ma waxa la leeyahay waa in ma taqaanaa aad loo badiyo dhanka loo badiyo aad in loo badiyo way waa in ayagana masuulka xambaarsadaan runtii ilaa xasuuqan iyo dhibkan ku dhex jira bulshada in ay fiirsadaan ma aha dibkan hadda weli ma arag intaas oo gabar oo ilaa July bisha todobaad ilaa hadda intaas oo gabar ah Soomaaliya intaas oo meel lagu sheegay 4 ilaa 5 bay hadda dhanyihiin baan u maleynaa weli ma arkin wadaad intuu istaagay leeyahay maxaa gabdhaha waxa suuqaysan marka maxay oga aaminsan yihiin naag Facebook ka soo hadashay oo ninkeega wax ku qabtay tirine meel walba inta istaagayna qayli maxayda ka dhiibayeen come on inay masuuliyad is saaran way waa inuu qof walba oo maxay heeday leh fursad haasto أما هذا شقالة أما هذا مسؤول أما هذا المودي أما هذا والد إنه إستسار هذا حتى صحافة يورس جارسنت مسؤول الدين كسب بحيس على ذنكبا ما هاد سند مريانة إن
فرين إن قف صقر وحولي عبد الرحمن حسين بابينا وح وحولي هاي وإن للجوجيا هو يوين كم حنقعد سنة بليز أن بليز والدك أرنت هالجوجيان أبي هو يما أها إن الإسئر صدا الله توص حق والدين توحى إلى تهاي جاهل نما يا وجينيسا إن دقيست كل اللي يراه دو محمد إسماعيل إبراهيم وحن ويدين لها بولي ولا شيء مريان هدي هو يدا أي صو in dibaatada ay marto ha hooyada hadii ay soo marto maxay uga ogolaataa dana gabadheeda inay dibaatada ay marto taana waxaan jeclahay in maxamed oo maryam waa ay ka jawaabtay ha umaleenaysaa inay gabadheeda wax wanaagsan u sameeyayso hooyada ka dhaadhacsan gabadhaada xafidi hooyada ka dhaadhacsan nin bari haddu ka gursado oo kugu soo ceebeen gabadhaada hadii la ceebeyo ninki soo furadna aad ceebaysan tuun sooma waxan kulli marka fiirso waa un arin mugdi oo la isku dadado oo wali ma tiftiinkeeda aan la arkin marka hooyada waxay u maleen gabadhi inay wax wanaagsan u sameeyayso laakiin wax wanaagsan san u sameeyneen oo gabadhii dhibaato u geenhays in la fahansiyo ayaa waajib ka yahay amira abdi warsama iyadana waxa ay leedahay gudniinka diin maaha yaani qasab maaha ilaahayna cad aanay u baahnayn cad aysan u baahnayn kuma abuurin in gabdhaha fadlan hooyooyinka ha gudina in gabdhihiina sunna iyo fircooni midnaba gudaad bana halgan xasan waxaan rabi lahaa inaan xoogaaga markaan aan arintaas anaga waagaan aan ollaha hadaan ku sheegay magaalada wajeerka wade wajiga wuxuu ahaa waji islaam aan ku wajahayn FGM-ka yacni hadda hadaad fiiriso google-ka the linking FGM from islam buug aan daabacnu ahaa oo soo aruurina waxay dadka daliishadaan iyo la tusay inuusan daliil u ahayn ma fahantay marka waxaa waaye horta sunna inta aan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam aan usalayna u daleenahayna ma loo daneyn karaa nabigu wuxuu yiri daa igu been abuurato kursigaaga naarta ka diyaarso ma loo dan gabadhii wiilashu awowgu ahaa todobada beri jireen gabadha dhasha daliil ma lahayaa in la gude tana su-aasha meesha taalla marka gudniin fircooni iyo fiidjar aan dhahna haddaan rabna inaan kala macnayno gudniinka bal fircooni iyo fiidjar dhaha magaca laakiin sunnaha quruxda badan ee sharafta leh ee loo hubinaya laga daayo ina jeneraal waxa ay leedahay naagtan la gudin dhibkeeday leedahay eedo gabdhaha la gudo ani ahaan haddii ilaahay gabar isiiyo wallay waan gudi markaasaan sidii hablihii hore dhagdhag uga dhigayaa taasoo adiga mas-uuliyaddaada arin aan diin ahayn oo dhib geysanaysane intaadan ogeen waanwaan baad leeda laakiin adigoo og markaad ku socoto ma ogideed taa kolle ilaaha kula xisaabtami maxamed maxamuud cali xarago oo jooga south africana waxa uu leeyahay su-aasha waxay tahay maxaa ka imaan kara haddii aan la gudin hablaha soomaaliyeed maxaase ku soo beegay xilliga haddaan la gudin wax ka imaanaya ma laha halka walwalka ku jira waa saan horey usoo sheegay halka walwalka ku jira ee gabdhihii maxay aheeday haddaan la gudin waxa fidnaanayso waa in taas laga baxa maxaa yeele gabadha waxa xafida maskaxda waaye waxaan tusaale rabaa inaan usoo qaado dhegaystayaasha iyo daawadayaashaba haddii qof bini aadan carabka laga jaro cunno saxan bariis halka intaa dhigtood hilib iyo adduun iyo qudrad ka saarto uma baahanay uma muhanayo qofka dareenki aw dareenki waa jiraa xibintaas gabdhaha haddaad ka jirto si kasta ay nin u rabto xibintaa waxay shaqayn lahayd markay ninka sariirta la gasho laakiin xibinta iyada ma hagto gabdhaha maskaxdaa hagtaa maskaxdii hagi laheed wax sana lagu shubo waa mahadsantahay maryan kamaal daablo waxa uu leeyahay nimanka gabadha aan gudnayn way soo furayaan marka sidee la yeela gabadha soomaaliyeed maxaa loo furi gabar sawaaxili haddii la dooranhayo oon gudnayn maxaa midda soomaali loo furi waa been aan istusne waa xanjaan meel ku dhejisana anagaan iska dhaafna taas iyada annaga hadda waddankan kenya aan joogno waxaana food saaray raggeenni in ay aadaan xeebta oo bambaasiya maliindi iyo laamuyo kasoo guursadaan gabdhaha marka gabar ajnabi kaa eh oon gudneenna waan guursan tu soomaaliyan gudneenna waan furi macquulgal ma aha taas marka ololahaan rag laftirkooda maryane waa inay ka qayb qaataan weliba dumarka unbaa ololeeya laakiin laftirkooda waa inay ka qayb qaataan weliba dhalinta yaroo hadda dadkan oo kale oo beri waalidka noqon doono fursad weyn baa u furanay wax fahmaan ne iska dhaafaan waxaa la rabaa fikradii dadkii hore waagii horaa waxaan maqli jirnay tu markii baadiyaha la joogay gabar haddii la geeyo haataa ninka uu u yar malee meeshiina yar furanta gambar buu duleelino maqaarkuu duleelino dhulacda gurigu duleelino yacni qof duleeshaa ii keenta camal hooyooyinki wixii bay ka baqi jireen laa gabadha la sii tolo oo la adkee maanta yaa is arkaa waxaas xaggay joogtaa arrintaas iyadee gabdha soomaaliyeed
أول جودين أول جورسدان أقنا أو شرف يوانعنا لو دقن هاي مركا أرين تاس إن لقب لقت أنا حرر لين يرى لين يرى وبدأ يهين لين يرى وبدأ يهين الرجع ولو إن كسب حان الربع مريم لين يرى دقير كود فيسبوك حتى إن كسو قرية إن فريما وح وحيلين أول أرهان سدين بق أنا قب بلابي إن بقار كود إن علي إبراهيم وحولي إن قال كعيا أيان جوجا وحان مريان ويدين لها قاب كي وجو ناكسن ولا لو جرسين كرا والألهن دنك ميجا ميجا هدي عد هاي ستان فرصة يعني دتكي كرا أو سيد هاي إذا عد ليه ذي نوي جاري كران ورز جرسين تلاقو جرسين كرا دتكي نصومال إذا عد بيوش عليهن راضيها واللي ودتك صومال يا عد بينوجا جهر ريان ما كنا له راضي يوم تكله وح جرسين كرا وذا عد ذي محاذروين فاني هيا دبلوغي سن هيا حبنا إلهي قلقي أو شققاس ويالا لجرجري هيا ورأرنا فيرسنا أما هيا خي إن زمزم زجاجة أو يدنا فرنين سوقرتو حي لدها النظافة لعان أي كيني كرتا قدني لعان توا إن قبلها سنة اللوغو مد اللوغو أنا نظافة الرضا مد اللوغو أيا نظافة الرعا وليو مركا قواد انتي اللي محي هذا انتي اللوغو اللوغو هذا اللي سودة جيو وحيا بحالين وحق مركا كهل ليس لغا ما حيشو دو رونتا مركا إذن شيغا ماشا اسكو دقن كالي دا قبر دا كالي دا ميل كرواي كالي دا مركا يصوب واحدة مقار كددن انتي كل عضاي كو صود اللي غدا مركا سيصوب واحدة مقار كاس بودا هيا كدق كرا إسلام نما دي تاهرة دي با ماشا محيدا دي بوكياني ماشا حيران اي كالي دا اي مرتا كوكو حيران اي عبدقين نظافة الرئي محيدا كوكياني ميل آن لوغو تلقلين باي كالي دا ماري ماشا قلمة يا دلمة آن لوغو تلقلين باي ماري إلا مقاركي كالي دا كاس سير ملهيد مقار با هورتاقن oo ku dhaceysa nadaafada ra waxa kaanta gudninka rag gudnin laanta ma kaanto ragay oo kaanta gudnin laanta nadaafada rada ragay anaga isku mid manin ragga maqaar ba kor saaran xibintood waxa laga fiiqayna maqaarkaas waa anaga xibin ba la jarihaya ee meel ilaahay furaad isu dhajinaya problem kama jira kaas waa maryana een waad mahadsan tahay een dabcan dad badan een si toos qadka waa ugu jiraan qaarna fariimahooda ayay ino soo garsiin een soo dira fariimahi namaryan wayna la fadhidaa oo su'aalaha waan weydiineyna een maryanay een waxaan ku weydiinayaa in badan ayaad arimahan ka soo shaqeynaysaa qasatan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya een maxaa ku xanuun badnaa arintan gabar ay ku dhacday oo aad aragtay ma jirtaa oo dareen kugu reebtay maalin aan xanuun la kulmeynin ma jiray ilaa saacad ma taaganyahay maalin aan xanuun la kulmeynin malaha marka waxa waayay markan ololaha iyada ku jirsan ku sheegay gurigeena dhaxdiisa maas markii lagu jeesjees oo laga dhigo qofaan maad shaqo waxaad jaamacad iyo usad akhrisaneysa maxaa ma arintan aad ka hadleysa aad isku ogtay erayga kayda ka bilaawdo oo xibinta ah inta saas farta lagu dhaala lagu dhiibay inta kaliya ka hadleysa baagyar baagween markii leey macnaha aad baan u safri jiray wadanka dhaxdiisa iyo dibadaha marka baag weyn marka dibad aad baag yar marka wadanka dhaxdiisa sarfi ma baag yar baag weyn waad un sarfi waad un wareeg dhawan maxaa ka dabareeg dhawanaysa arintan bad ka hadleysa marka laakin midii waxaan u badnaa waxay ahayd anoo laba usbuuc ku maqnaa fiilka oo ku maqnaa wajeer ayaan ka imaaday maalin sabti bay ahayd maan gelin anoo xafiiska gelin telefoon baa ii soo dhacay qof aan mooday hasha qofta kaliya ee i fahansan reerkeena inay tahay waxa aan sameeyo ila socoto ifahansan arrimo fara badan oo hata iyada khaas ku ah oo ma aragtay oo aan aad isku su'aali jirnay yaa inta telefoon is dirtay waxay tiri maanta waxaan guday hebli gabdhay ayay u tahay waan qaracmay marka xafiiskan gala waan ooy waliba oohin aad ahaan ooye waxaan mooday marka kaliga inaan ahay moogta ilaa booska baa ku jira ninkii noogu weynaa baa ku jira oo ingiriis ah wuu imaada marka maxaa dhacay tiishii buu ii keenay biyo ii keenay maxaa dhacay waxaan dhahay khalaas waan tagaani haddaan reerkayga aan wax fahansiin la ahay reer wajeer gormeen gaara maxaan isku daaliyo oon isku wareeriyo oo stress isku u dhinto meesha ma jiro shaqada waan casilayaa marka wuxuu yidhi waxba ma aha bal soo fikir laba usbuuc baa lagu siinay laakiin waxaa ogaataa inta nabi ee gurigooda dhexdiisa lagu dafire bal soo fikir buu yidhi dib ugu laaba xisaabte marka wuxuu yidhi yacni qofka bini aadanke ma aha muqasab inay dadkaaga waxaad u keentay markiba qaataan marka midii waxaan u badneyd waxay ahayd arintaas yacni inaan reerkayga dhexdiisaan hataa isbeddelka aan maaminayo ee aad igu adkaato oo maanta yacni ma saddex gabdhood keliya tayada hadee laga bixiyo aan dhihi karo waxaan la gudin waa ololihii 20-ka sano aan waday daawadayaal aad u tiro badan qadka waa ay ku jiraan qaarna fariimahooda ayay inoo soo dhigayaan
oo su'aalo badan ayayna waydiinayaan ninku Bashir Cali Shirow waxa uu leeyahay gudniinka diin maaha waa la iska dhaafi karaa marka Maryana maashaallah wuuna ku maqlayaa dabcan Mus'ab Ciise waxa uu leeyahay gudniinka Fircooniga waa ka soo horjeeda isaga waa uu kala qaaday ilwaad waxa ay leedahay maashaallah hala joojiyo gudniinka Fircooniga isagana waxa ay dhahaya meed hero dad aad u tira badan ayaa fariimo halkan ku soo qoray marka dabcan Maryana waqtigaaga badan inaan waqti badan inaan ka qaadano ma rabno marka waxa hadda taala waxa ay tahay Soomaaliya waad ogtahay oo waad sheegtay in gabdha ay u dhinteen gudniinka maxaa marka ayaga la gudboon dalkii marka aad fiiriso maxaa sababta Kenya kale waa laga joojiyay gudniinka oo hadii gabar wali waa ahaa marka maxaa tala hoosinaysa hadda Soomaaliya horta dastuurka Soomaaliya horta waxay ku qoreen ani markii ugu dambeysay inay qalad inay tifaxtireen ma ogiye af Ingiriiska markii la fasire FGM waa mamnuuc laakiin af Soomaali gudniinka Fircooniga arrimida aan ololaha ka wadna maxay mar haddaa gudniin Fircooni sheegto gudniin kale oo qarsoon oo aad leedahay kaa ha socdaa jirta ma fahantay marka waxaa waayay laakiin ma qabaan qaanuun ma laha dastuurku ku jira in markii igu war dambeysa waaye inaan malaha qaldan way dhici kartaa waana laga raali ahaan qaanuun kuma ogeyn ay sameeyeen oo khaas oo qofka lagu xukumayo haddii uu maxay eday geesto gudniinka marka horta way u baahan yihiin qaanuunka laakiin midda ugu weyn ee muhiimka ee aad ugu baahan yihiin Soomaali inay diinta ku noqoto meel walba oon joogna waqooyi bari joog Jabuuti joog maxay ahayday joog Ogaadeenya joog Soomaaliya Soomaaliland meeshaa rabta joog laakiin inaan diinta si dhaba ugu noqono sunnayaal fara badan oo nolosheenna wax weyn u tari oo aakharadeenna keed noo geyn oo aana samaynin baa jirta jir bini aadan oon jarayno iyo dhib aan geysanayn inaan ku warwareegsano waa mubaax waa sunna waa kan waa arrin qalad ah diinteenna dhabta aan ku noqono diinta islaamka waa diin naxariis ah diinta islaamka waa diin horumar u imaatay diin islaamka waa diinka xafinaadka bini aadanka maskaxiyan iyo qalbiyan iyo diiniyan u imaatay diin dhib geysata ma aha marka bal diinteenna aan ku noqono oo si dhab ugu noqono arrintana waxaa loo baahan yahay runta in inta la kaca indhaha la kala fiido waa fiir shaqsi walba ku xiran tahay waxay ku fududahay adoo dhahda ma goyna iyadoo dhahda ma goyna anoo dhahda ma goyna intaasay ku xirantahay dhibka wuxuu ka imaaday adi haddaad dhihleed waxaad ka baqi bulshada hadday sameyn wayso keligay noqdo adi bulsha maxaa shaqa kaaga dhig qabri baa keligaa gelaysaa wixii saxay keligaa samey haddaa adi samaysa anna samey ruux kalena samey bulshada dhanaa marka dambe maxay ahayday ruux walba iska sameyn hadda waa aragta haddii gudaafad aad ka daan rabto waddo adi haddaada ku tuurin kan kalena ku tuurin yaa wasakheyn lahaa maxay shaqsi walba asaga inuu iska aaki bahaada marka Soomaaliyay hagoynina gabdhaha jirkoodaan dheela gabdhaha xibnaha aad ka jaraysaan waa xasuuq waa dhibaato marka iyaday dhib u keeni hadhow dambeyn nolosheeda dhib u keeni ha jarina maskaxda kombyuutarka waxa san iyo waxa fiican iyo nidaamkii maamuuskii wanaagii islaanimada ku shuba aad ayaad u mahadsan tahay Maryan Sheekh ayay taas dabcan waan soo xirayaa barnaamijkan tooska ah balse laba qof waxaan rabaa in aan aqriyo fariintooda Xamiidda Xaaji Ibraahim waxay leedahay kuwa Fircooniga loo guday ayaa meelaha xunxun laga helaa sheekada kuma xirna in gabdhaha si neef loo qalo waxa ay tiri akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta hala baro taas ayaa celin karta iyo ilaah ka cabsi waxa ay leedahay beer adag hooyada ogol in ilmaheeda waxa ay tiraahda la qalo ilaahay kaabsada qadar faarax bootaan waxa uu leeyahay asalaamu calaykum suhayba wa calaykum salaam waxaan joogaa Hargeysa waxa uu leeyahay haddaan qodobka ka hadlo gudniinka Fircooniga wali waa dhibaato taagan oo soo jireen laakiin dhib ayaan ka dhaxlay dhib waxa ka dhaxlay dadka miyiga jooga kama warqabaan dhibaatada dumarka ku dhaca miyigana waan ka sheegnay miyiga leeyahay waan ka sheegnay mid waliba aan dhila waxay rageena Soomaali isma oga ma ogiye ayaga naftooda dhibka haweenka kali in la fiirimo ayaga waa dhib badan bay qabaan marka inay xisaabtamaan oo gabdhahooda u daneeyaan ragga soo socda dambe u daneeyaan oni walba aad ayaad u mahadsan tahay Maryan barnaamijkii tooska ahaana waa naya inaha waxa marti noogu ahayd Maryan Sheekh oo arrimaha haweenka u lalay oo walaalaysa gudniinka ayaan ka hadlaynay anigoo Suhayb ayaa idin la socodsiinaya tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo.